السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gentlemen and ladies, all my students, yeah, welcome here. I expect that you have made use of a lot of my English course. And that is what I have done this course. Why am I just exerting this effort? Why am I sitting for this? I'm really spending a lot of time, a lot of internet, a lot of finance, just making these videos for the sake of you. Because I want my students to have good English capacity in their study, in their job, in their, you see, talking to, with the community, talking to international bodies. That is why I'm striving to give my students capacity in speaking English language. And really, I'm so grateful that many students have contacted me and still contacting me to tell me that they made use of my course. They made use of the time I spend building their future and their career and their education. I'm so happy that they tell me they are happy to have me in this world, because I'm teaching them for nothing. And sometimes I may be giving them a drink. That is the difference of teaching. So I say to you, please be happy and take easy learning this language when you have such a professional teacher like Ustad J. Thank you very much. We should not stop continuing, and I will not stop teaching by any circumstance. I will not stop teaching. I will be always recording for you. I will be always submitting for you my thoughts. I will be always trying to build and also improve your mentality through English language. Inshallah, this is my job. You don't worry that I will not do this. Don't worry, I will not do this. I will do it forever. Whatever you are, I will do it. Let us go on. Okay, ardayda sharafta leh aad iyo aad u mahadsantiin waa idinka ku mahadcelinaya si wanaagsan aa ula socotaan kooriskan. Maanta waxaan sharxaynaa inshaallahu ta'ala the present perfect tense. Present perfect tense. Tenisa badanaa soo sharaxnay. Present perfect tense. Hadda joognaa simple past tense, simple present tense, present continuous tense. Wax kala badan, mashallah. Our language is growing. Luqadeena way koraysaa. Waa luqadaadu waxay ku xiran tahay to put two and two together. Waxa Allah lacag 2000 ma gaaray iyadoon kow la dhihin. May ma gaarayso. Kun ma dhihi kartid. Kun maya. No, 2000 ma dhihi kartid. Before you said 1000. Adoo ku shirin sheegin, hal kun adoo sheegin. 2000 ma dhihi kartid. You see? So luqadda saas camal waay. Adigoon kan hore soo fahmin, kan labaad wuu kugu culsaanayaa. Marka waa silsilad waay, waa ku duwan yihiin waxaan ku cishay soo fahmin insha Allah. Maantana waxaan sharxaynaa the present perfect tense. Tenniskani present perfect. Maxaa u isticmaalnaa? Waa sharxeena to step by step oo sharxeena. Wax walba fahmaysaa insha Allah. The present perfect tense shows wuxuu muujiyaa action fi'l in the indefinite past. Waa pastiga past aan cayineen, waqti la soo dhaafay oo aan cayineen ficil dhaca. Ayay, wallahi meeshaan waraa yaalo. Waxaa lagu leeyahay wuxuu qudusa wuxuu sheegayaa past oo dhacay indefinite past, ficil dhaca indefinite past, past oo aan cayineen. Past cayiman ma jiro marka? Yes, waa jira ha. Hay past cayiman haduu jiro, taaniska ku sheegayna waa yahay. Ustaad Jilani, waxa waa adiga, you are making us crazy. Waana waa loysaay. Naga dafno walil anagaana walin ustaad jeyo teniska waxaa leedahay past oo waxaa wuxuu sheegaa indefinite aan cayineen uu ka hadla macnaha past aan cayineen waxaa loola jeedaa past aan waqti gaar ah lahayn macnaha past oo aan waqti gaar ah lahayn oo laga yaabo inuu weli taagan yahay ama raadkiisa uu muuqdo oo leeyahay waaka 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 leeyahay saasaa loo jeedaa past waqti cayiman ma laha waqti cayiman ma laha xilli uu ficilkaas dhace oo toos ah oo la yaqaan ma leh marka baasto wax ma jiro oo xilli ficilkan uu dhace oo toos ah la sheegi karo ma jiro hal mid ku sheega fiirso ee baastigan oo la yiraahdo present perfect tense horta waa ficil waqti dhow dhaca waa ficil waqti dhow dhaca sometimes waxaa loo adeegsadaa ficil mar hore dhaca waa loo adeegsadaa laakiin ha dhaca ha murdhu ha dhaca maror ha dhace ma ku sheegayo ma ku sheegi kartid taaniskan ma ku sheegi kartid
wixii dhacay shalay, wixii dhacay 1990-kii, wixii dhacay 2000, wixii dhacay 1977-kii, wixii dhacay hal qarni ka hor, ma ku sheegi kartaa tenniskan. Tenniskan waxaa ku sheegi kartaa bis wax dhow dhow, waxaa ku sheegi kartaa wax dhow dhow, ficilo dhow dhow, mar dhow wax dhacay, iyo wax hadeer waan mar hore wax dhacaano, laakiin waqtiga ay dhaceen ma sheegi, waxa waaye ma cayinno waqtiga ay dhaceen, ma cayinno ama si fiican looma yaqaan, meel lagu og yahay malaha. Tusaale tenniska aan ku sheegi karno waqti cayiman oo lasoo dhaafay tenniskee waay talo, tenniska aan ku sheegi karno waqti cayiman oo lasoo dhaafay tenniskee waay, waa simple past tennis. Simple past tennis waa tenniskaas, waa master tennis, tennis cajiib ah, waa simple past tennis. Waxa waaye tenniska keliya aad ku sheegi kartid waqti cayiman oo lasoo dhaafay, waqti cayiman oo lasoo dhaafay tenniska keliya aad si fiican ugu sheegi kartid simple past tennis. Waxaan rabaa inaan buuga ka tusiyo simple past tenniska, waa muhiim waaye, muhiim waa karaa mujida simple past tennis. Buugaaga ugu tag, buuggan wuxuu ku yaalaa bogga 65-aad uu ku yaalaa mujida simple past tennis. Tenniskan tennisyada kale wuxuu uga duwan yahay, waxaa lagu sheegi karaa wixii waqtiga ay dhaceen oo saxda, waa tenniska keliya aa english ku sheegi kartid waa kan. Marka arday tahay zid wixii 1990-kii dhaca intaa ku sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa dabeeshan I opened the door and looked inside yesterday. Shalay shalay aa ku dali kartaa hadda inta waqti the plane landed, waqti cayiman ku jiro 10 minutes ago, 10 daqiiqo ka hor. Tenniskii haddaa soo arkeynay present perfect tennis, saa camal waqti go'aan ma ku sheegi kartid. Kan fiiri my cousin visited us, in adeerkayana soo booqday last summer, xagaagii lasoo dhaafay, waqti cayiman ma tahay. Tenniskaas present perfect ma ku sheegi kartid waqtigan camal, oo saa u go'an ma ku sheegi kartid. Keeg we walked to school yesterday, shalay iskoolku waa u lugayne, waqti cayiman ma tahay. Present perfect ma ku sheegi kartid hawsha alaabtan camal ma ku sheegi kartid. Yazid marka present perfect waxaan dhan ma ku sheegi kartid, waqti saan u cayiman oo go'an ma ku sheegi kartid present perfect. Marka farqiga saas waaye, that is the difference. Tenniskan waxaa ku sheegi karaa wixii 1990-kii dhacay ayaa ku sheegi karaa. She visited America in 1990, America booqatay 1990-kii. You said see she visited America in 1990, 1990-kii ayada America booqatay waa dhihi karaa. Laakiin present perfect tennis saas ma lagu dhihi karo, saas ma lagu dhihi karo. Wixii lagu dhihi karaa waa arkeynaa marka, dhib ma leh. Let us go to it, inta si fiican u fahamsanaya let us go, aan fiirina bal maxaa lagu dhihi karaa baalkan. Ilaahayo adabina waaxda. The present perfect tennis shows wuxuu muujiyaa action ficil in the indefinite past, bastiga aana cayanneen oo waqtigiisa aan la sheegi karin. The present perfect tense is also used, waxaa loo isticmaalaa oo kale to show, inuu muujiyo action began in the past, ficil oo bilowday waqti lasoo dhaafay, and continuing into the present, oo haddana socdo. Markaas waxaa kaloo isticmaali karaa ficil soo bilowday bastiga oo ilaa hadda hartaanu socdo, present perfect waa loo isticmaali karaa. Yuzee waa macnaha ficil raadkiisa muuqdo, ama ficil mar dhow dhammaaday raadkiisa muuqdo. Tusaale rinjiya korkaaga dhan rinji uu leeyahay, mar korkaaga hadduu rinji leeyahay aan waa fahmi karaa inaad derbi soo rinjiyeyso moo, war maxaa soo sameysa derbiyaa rinjiyeeye. I have painted a wall. Marka saas oo kale present perfectiga iska leh, waxaas camal oo raadkoodu qoyan yahay, haddaad inaad sheegtid present perfectiga aa iska leh meesha lagu sheeg, aa ku sheegaysid meeshaan waa Englishka, halkaana ka dooranaysaa wixii aa samaysay ama wixii la sameeyey raadkooda qoyan yahay, ama wixii la sameeyey xilli la sameeyey aan la garanayn, inta ku sheegi kartaa. Ayaa horey u socon marka sida loo sheeg sheegay, marka sida loo sheeg sheegay. To make the present perfect tense si loo sameeyo waa fudud, waxaa adeegsanaysaa have ama has, have ama has aad adeegsanaysaa, iyo ficilku dhammaanayo ed waa ficilada oo bastiga leh, waa ficiladiis. Ficiladiis waa maxay? Ficilada bast simbolka camal leh, marka laga reebo kuwa oo sharciga a waafaqsaneen oo jiro.
مارك لكن for that word وحال ادكسنا يو هاف يو هاز يو فعل باست بارتسيبالا فعل باست بارتسيبالا ويجيهن انت بدن فعل هذا باستيك ويجيهن فعل هذا باستيك ويجيهن دي خاتان اي دي خاتان اي اي دي خاتان لكن سيد باستيك اوكالا تنس كان وحو لي اي فعل الرجولار باست بارتسيبالا باس بارسيبلو عن شرعي وفقسنين دي قادرين اي دي قادرين اي دي قادرين ايغن والسكحف ذا شرعي كاربا ماله واركينا ان شاء الله تصالي دي We have lived in this house for 5 years We have lived in this house قريقا وحانكو نولين For 5 years شن سنة كو نولين حد شن سنة قريقا كو نولين شن تان سنة متقانا هذي متقانا شان سنة قريبا كم نولين شان سنة أو ماركتو أو نينكان مرر بو كغورو وحالاقا إنو مرر كغوري شان سنة قريبا كم نولين مركو كولي إنو قريبا كغوري طوان سنة كهر وقريبا الباب كيس مرهي وقلها وكولي قريبا شان سنة ديگنا عم شان دو سنة إنو حد بريد ديگن يحي إنو مركا شان دو سنة ميلو قموغ معاين إزي ساسوا لكن حد وكان وحيو ليا وصي شرحي And we still live there. We're not going to see nothing. And we still live there. We're not going to see nothing. Since I'm not going, we're not going to see nothing. Like of course, since I'm not going, we're going to will work the time. Ma, since I'm not going, metal and tussal work the time. Since I'm not going, she go. That we have to allow all the water to sit down. Since I'm going, we're going to have allow them to sit. That's me. Allow them to sit down. Okay law kunta wani sideed mal dhigi kara marka tenniska ma lagu dhigi karo gurigan waxaan degnay waxaan soo degnay 2018 soo degnay ma lagu dhigi karo tenniska gurigan 2018 soo degnay tenniska liya ku dhigi kartid waa bas symbol am symbol basic bisa ku dhigi karta you see bar gurigan waxaan degnay 5 sano tenniska na lagu dhigi kara marka saaswa okay your plane has already landed diyaaradada marre soo degtay your plane diyaaradada has already landed marre soo degtay your plane has already landed diyaaradada marre soo degtay mar hore war ma waqti ayman ma marre mar hore dewa ya okay marka waqti kas ma hayno marka ereydan waa loo adeegsadaa for ereydan day for ereyda qatar waa tenniskan ereyadu waa aan ku yahay kuwaan ka mid ah markii la raaw in waqti la sheego ereyada laq la soo qaato way for ereyga kale already or manusia mar hore already erey kale jar sinis waa arki doona markii waqti markaa aadna sheegtid waqti markaa aran ereyada kaliya waqti lagu tilmaamo tenniskan waa erey saddex erey way afar erey for already since you recently for already mar hore since tan illa iyo bar sanay kara we have lived in this house since 2018 guriga waxaan ku nooleen tan illa iyo 2018 ha since that exists waxa dhigi kara since 2018 we have lived in this house since waxa tan illa iyo 2018 lawkun tawani sidedi marka ariga kale oo waqti lagu sheegi karo oo marka tenniskan wa recently gordo we have recently lived here mashan mardhow ku nooleen we have recently lived here mashan mardhow ku nooleen marka erayadaas afarta waa erayada afarta eray kaliya oo tenniska markii la joogo aw adeegsan kartid inaa waqti ku sheegtid laba had inta ay ugu horantahay for iyo already wa labada kala waa ku sheegaya maxaa recently iyo since recently iyo since recently waxa tan ilaa iyo tenniskan oo adeegsan kartaa tan ilaa iyo inaa dhahdid midalan waxa ku sugaayo tan ilaa iyo shalay tan ilaa iyo saake I've waited you since this morning adeekrade I have waited you since this morning
waxaan ku sugayay tan ilaa iyo saaka ku sugayay tan ilaa iyo saaka ku sugayay haye sugista markuu dhamaatay markuu su'aashu waxay tahay sugisti markuu dhamaatay waxaa laga yaabaa inuu weli fadhiyo isii sugayo weli inuu fadhiyo oo isii sugayo marka inta isii sugi doono inta uu isii sugi doono ma cayna lama ogo weli waa indefinite marka tenniskan asaga dhan waa indefinite boy waqtigu uu sheegayo dhan waa waqti aan cayneyn way all waqti aan cayneyn okay aan horay u sii socono marka tenniska anyway sidoo u sameysan yahay sidoo u sameysan marka erayadaas xasuusnaaya erayadan for erayadan for erayadan already marka aanu waqti sheegno erayada la adeegsado way tenniska for already since waa ku sheegay since tan ilaa iyo oo tilmaama waa tan ilaa iyo shalay ku sugay since yesterday I have waited you since yesterday waa ku sugay tan ilaa iyo shalay ku sugay marka saasi noqonaysa marka laakiin qofkani aad muu imaate weli uma aadan imaanin weli uma aadan imaanin inuu ku sugay waa macquul marka waqtiga ma cayna marka tenniskan waxyaalaha kala ku sheegays ma waa maxay wixii mardhow wixii dhacay daqiiqado ka hor wixii dhacay idaacadaha aad u isticmaal wal media aad u isticmaalaan wariyayaasha tenniskan markay warka tabinayaan wararkooda waxay rabaan inuu ahaado war oo cusub marka ciwaanada markay sameynayaan tenniskan ay adeegsadaan bas simbolka ama simbol basiga caadiga ma adeegsadaan idaacadaha iyo jaraa'idyada iyo marka ay warka rabaan inay soo tabiyaan warkooda si ay u muujiyaan inuu yahay war cusub oo hadda soo dhacay inuu yahay tenniskan ay adeegsadaan tusaale waxaa hadda soo degay madaxweynaha the president of somalia has just landed erayga justin waa la isticmaalaa tenniska markii la joogo erayga just waa la adeegsadaa marka erayada la adeegsado loo adeegsado tenniskan si waqti loo sheego waa erayadan for already since recently i just erayda samoogaane tenniskan for waxay tilmaamaysaa waqti aa cayneen already waxay tilmaamaysaa waqti aa cayneen oo mar hore way macnaheed already mar hore waa kida ku qoran tahay already mar hore eray kale waxaa waaye since haddaa isbeeliyo meeshaan b d f waxna ku dari kari laakiin waa isbeelinaa s i n c e S I N C E مثلا واسان سينس اريغا سان سينس اريغا كلا محاواي ريسنتلي غوردو اريغا كلا محاواي فور اريغا كلا اوريدي مر هوري اوريدي مر هوري اريغا كلا تنس كان لو ادكسد ان وقت لو شيق محاواي جاست waa erayada tenniskan loo isticmaalo in waqti la sheego waa kuwan waa sinis tan ilaa iyo matalan waxaan dhihi karaa sinis yesterday tan ilaa iyo shalay aan dhihi karaa recently noo maxay goor dhow recently aniga mar dhowaan gurigaan imaaday since yesterday waa laga fiican yahay yesterday shale waa since this morning macnaha tenniska waqtigiisa kasoo dhadhaweeya saasuu ku fiican yahay since this morning tan ilaa iyo saaka kan mathalan mar dhowaa imaaday I have recently arrived mar dhowaa imaaday saasaa dhahaysaa I have recently arrived mar dhowaa imaaday isit kanna maxaa leema I have waited you waxaan ku sugayay since this morning tan ilaa iyo saaka ku sugayay kan waqtigan for waqti aan cayinna waa firi I have waited you waxaan ku sugayay for 3 hours 3 saac
سدح ساعات كسوغاي مركا سدح ساعات كسوغاي سدح ساعات ميلي سارنتا مالك سدح ساعة حدا هدايميا شلايميا مركا سدح ساعة ميلي سارنتا مالك ساسا لو استعمال كرا I have waited you for 3 hours وعني سدح ساعة كسوغاي كان تسالك already مره رواي I have already come I have already arrived أنا مر رائع ماذا مر هرا مر رديس وقت جاي تهلا ما يقان I have already arrived مر رائع ماذا Oh here I have just arrived أنا هدا إيه ماذا I have just arrived هدا إيه ماذا I have just arrived هدا إيه ماذا مرك تنس كان سدا وأديك سنيس تباك This is the way you are going to use this tennis هب كان وأديك سنيس is it مركا وقت جيسا معينه واتنس كليا اورياج كوشيغان عباده اي كسمستان سي اي مركاس وركود او ديغان ور سوبسي او ديغان مثلا two people لبا قف have invited two presidents Two people have invited two presidents. Lawa qof ayaa casuuntay laba madaxweyne. Ama si kale. The US president. Madaxweynaha Mareykanka. Has invited. Meesha marka has noqonaysa hal qof maadaama uu noqday. Calaana has invited two presidents. وحيو عزمي لو مدحبيني مركا وركان وارلو يهي مادام لو أدكستي present perfect مادام لو أدكستي has invited وحيو عزمي to a president لو مدحبينو عزمي مركا وركاني وارلو يهي وار عصب وار عصب قبر كالو قادن كرا ولو فديسان كرا يزيد مركا present perfect تانيس كسانوه وحي مردو دع إساقالو الشيقا وحي وقتك أي دعان أينا عينين إساقالو الشيقا لكن وحي وقتك اي دعان اد اكتحي حدارتنا شكتا شلا اي دعان درادة اي دعان كون سقال بغل سقاشنك اي دعان لو دكونا دعان باست سيمبل هوش اسكالة ياهي هوش اسكالة باست سيمبل باية مركا هو هريا انا قصتعنا تانيس كان سيد الله مركوا اسكفضو دي هاي وحيساق وحاوي half او لغو داري فعل كاس باست بار سيمبل half lived has او لغو داري فعل باست بار سيمبل has landed واحد singular ياي في subject كده singular ياي has اللي ياي فعل كسر وده past participle فعل كده subject كده plural ياي نه وعلي ياي have يا فعل past participle okay مرك أريد أن أستخدم استعماله وايدين شيء قدر فيديو وقو أركتن قابك الاستعماله يا boss كي جرا يعني أنت ومهم واي سفي عنه ولا صعب Okay, she has dated way was a case. She has dated way was a case. Her new shoes, kawaii al-usub. She made them dirty and they are still dirty. Fairy marka. She made them dirty way was a case. Wala si sharha ya muqtai. She made them dirty way was a case. And they are still dirty. Wala na wasaqwa. And they are still dirty. Wala na wasaqwa. Midan, your plane has already landed. diyaaradaad mar reeso degtay wa kana wal si sharaha and it is still on the ground will we taagan tahay wa taas diyaaradaad mar reeso degtay waqti oo go'an ma waqti hebel soo degtay lagu marahay mar reeso degtay leeyahay waqti go'an ma la sheegi karo waqti go'an hadii 3 saac soo degtay diilay bas simple lagu sheegaa ama simple bas ta lagu sheegaa hawshas waqti go'an dir diyaarada 3 saac soo degtay daaran do Your plane has landed this morning at 9 o'clock. Bas simple hoosh iskale. Kan waqti ayman shaqo muqulaha. Saasu fansana ardayga qaaliga inshaallah. The teacher has been the notice. Macalinka wuxuu bingareeyay notice on the board. Boardka oo notice ku dhajiyay macna been ku laqabtay. Ogeysiis oo board ku laqabtay. Marka ogeysiiska wala si sha and the notice is still there notice ku lug ku dhigan yahay wa ka soo muuqda you see marka tan iskan faa'iidooyin ku leeyahay waa maxay wax walba oo lagu sheego weli waa si muuqdan waa taagan yihiin you see
وتاغيهين اوكي تصالحك لا يو دونت نو يو دونت نيد يور كي فرها مرتب اف اوريد اوبن انا مره فري دتو الباب ان ات از ستيل اوبن مركه مركو قفكا ساسو هادلاي الباب كله فري ولو جيده انه فري يو سيد واحد البوت تنسكا اكو شكتت رادكوده وا موقدان واحد البوت تنسكا اكو شكتت رادكوده وا موقدان فاذا ديده تاسوه واحمر دو دعاه واحمر دو دعاه maybe inay dhamaadeen wixii waa dhamaadeen laakiin wali sidii ay ku dhamaadeen ay u taagan yihiin you can see them waas fahmiina umleena sidii uu sameeyseen yahay maxaa weey hadoo subjective plural yahay have ya fi'l past participle fi'lka past participle wuxuu u qaabigay pastiga caadiga u qaabigay pastiga caadiga u qaabiga idii qaata idii qaata ay idii qaata laakiin waxa arki doona fi'lo past participle oo irregular ah oo pastiga irregular bastiga oo eken nooc kale iska noqona ama irregular bastiga oo ek irregular bastiga oo ek laakiin tenskan ficilada inta ugu badan bastiga marka iska eegihiin bastiga marka iska eegin waxa kale iska ku kala duwan yihiin waa arkayna dhanka ficilada insha Allah laakiin ficil kasta hal mid ku sheegan ficil kasto oo bastiga symbol d e d e i d ku qaato tenskan uu ku qaata ficil kasto marka bastiga symbol yahay ba simple case d e d a e d qaat tennis kaan oo qaata inta badan meelaha ay ku kala tagaan waxa way irregular verbs ka inta badan waxa ay ku kala tagaan irregular verbs ka irregular verbs ka buuga ma ku yelan gadaale ugu yelan iyagoo farabadan iyagoo past ah iyagoo present ah iyagoo past participle way ku yelan hadda meeshan fiiri irregular past participle past participle ka irregular ka past participle coach aan sharciga waafaqsanayn past participle ka shirciga waafaqsan aawe waa kuwan kuwan oo ed da qaato waa ed da qaato ed da qaato pastiga caadiga isku eegin pastiga caadiga isku eegin past simple pastiga caadiga isku eegin okay marka past participle ko irregular ka ah in badan pastiga caadiga ay ogeyeen laakiin qaar ka duwana jiro oo si kala noqdo oo si kala noqdo adiga kan fiir kan stands ku base form present ku yahay fight dagaalmid basic fold dagaalmay fold dagaalmay bas bar simple way isku eegin labada bas iyo bas bar simple way isku eegin intan kulli fiir bas bar simple ka iyo bas iyo bas isku eegin kuwa ka duwana jiro aad u fara badan jiro oo en ku dhamaado nooc kale ku tago bas bar simple ki wixii dhan waa yeelan beech hoose qoreen soo daalaca insha Allah ta'ala bas bar simple ka waa very sensitive tense muhiim ma waa ina ficiladiis faantid waa muhiim laakiin waxa bishaare ficiladiis inta ugu badan inay lamid yihiin bas simple ka waxaan dhan fiiri irregular verb bas tense keep ilaalin kept ilaaliye kept ilaaliye catch qabtay qabasho caught qabtay caught qabtay bring kenit brought kenay brought kenay make samayn may samay made samay sell even sold ibi sold ibi buy ibsasho bought ibi bought ibi you see it? I have kept the letter you sent me aneg mail aya dhigay warqada aad adiga ii soo dhiibtay ilaa hadba ii taalaa the police have caught police ka wuxuu qabtay the thief is fugadi maggie has brought maggie waxay keentay her favorite CD sidigeeda ugu jeceshahay iskuulka ay keentay the children have made ilmihi waxay sameeyeen a birthday card car oo dhalasho for their mom hooyadooda oo sameeyeen they have sold waxay iibiyeen their car gaarigooda and now haddana they have bought waxay soo iibsadeen motorcycles motoyin soo iibsadeen waa kaasa ficilkan saas loo jeedaa wa have you has ya fi'l oo past participle okay all right so mashan maxaa qoran as some irregular verbs have past participle that's different irregular verbs ka qarkood waxay leeyeen past participle oo ka duwan past simple ka caadiga ah tusaale be was past participle ka been anna has been my best friend for years anna waxay saaxiibadeeda ugu wanaagsan ahayd sanado break broke broken break jabit broke jabit broken past participle ka i'm sorry wan ka xumaa i've broken your pencil qalinkaaga anjibiyo qalin gacanta ku haya wa I have broken your pencil qalinkaaga anjibiyo do did done do samayn did samay dan samayay laakin dan past participle wa jack has already done his homework jack mar rusmi homework isa wa ka sa xaq u yala
draw sawirid draw sawirid drone pass waxa kale drone wana qana we have drawn a picture for you mom how is sabira ku sawirne drink abit drunk abay drunk abay have you drunk all your orange juice abtaga orange juice ma abtay eat unit eat unay eaten unay someone has eaten all the chocolate chocolate da qafa unay fall fell fall fall litwa fell dhacay fallen dhacay one of the pictures has fallen off the wall miss sawirada kamida ayaa darbiga ka dhacay darbigu ka dhacay has fallen off wuxuu ka dhacay dawal darbiga go went gone bitwa bahay bahay I'm sorry but your train has already gone waan ka xumahay laakiin tareenkaag mar roo baxay now new now aqooni duway I have known wa uga I have known waxaan aqaanay Michael Nink Michael Leyland for 2 years laba sano aan mesh Michael isna aqaanay see saw seen Kathleen has already seen Kathleen marra ay aragtay that movie filinkas marra ay aragtay spoke speak spoke spoken Miss Hill has spoken to the principal Miss Hill waxay la hadashay maamulaha about the problem barbaramiga kala hadashay marka wax walba passport si bal lagu sheegay waa kiis cusub oo mar dhow dhaca waa isid kiis cusub oo mar dhow dhaca aan cayneen waqtigu dhaca ma cayno waqti fiican oo cayman ma aha laakiin kiis kooli raadkiis wuu muuqdaa saasa faa'iido ugu weyn taasay wax cusub waa okay some irregular verbs have past participle that does not change at all irregular verbs ka arkood waxay leeyin past participle aan isbedelaynin ay leeyihiin tusaale verb cut cut hit hit cost cost read read hot hot put put isan bedelin marka tennis kan noocis saas waa insha Allah tennis kan noocis maxaan dhanay waa past participle wuxuu sheegaa waqti aan cayneen oo indefinite ho sheegaa faa'iido kale uu leeyahay ma hay waa tenniska kaliya aan ku sheegi karno wixii mar dhow dhaca wax mar wax dhacay oo mar dhow dhaca oo raadkiisa taagaya maxaa kala sheegnay kuma sheegi karno waqti go'an saacad hebel xataa daqiiqad ka hor xataa ma ku dhihi karno hebel wuxuu imaa daqiiqad ka hor hadaan raadno simul bas la ku dhaha mar waqti go'an ba hadaan raadno sheeg simul bas okay exercise kan ka shaqeyno complete the following sentences could a message mardan saas is has or have has and have could a message okay exercise kan kale complete the sentence jumladan could a message with the present perfect tense of the verbs in parentheses fi'ladan oo bracket ku jiro present perfect tense code ku buux see saa exercise kan tag draw a circle goob gali around the correct past participle past participle ka saxda any sentence below jumladan hoos marka fi broke ma saha mis broken asaha eaten ma saha mis ate asaha noun ma saha mis new asaha drew ma saha mis drawn asaha marka past participle ka saxda meel kasto goob gali garabkaaga la gala insha Allah waxa sharxi doona the future simple ficilo badan oo past participle ee past bugari qaybtiisa ugu dambeyso ayay ku yeelan insha Allah taala qayb ugu dambeys fiiri wa present past past participle wa arkaysa halkaas aka barnaysa past participle iska ugu caansan meesha ka barnaysa insha Allah taala adeyo ma sintiin salutation everybody salaam ayaa idin saar ardayda sharafta bye bye wa ustaad jay nabad